wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanada Goobeyn gaarsiisay 800 oo xabo oo burjiko casri ah taasoo loo qaybiyay shacabka ku nool deegaankaasi. wasaaradda ayaa barnaamijkan uga gon lahayd sidii dadka looga wacyigelin lahaa jaridda dhirta taasoo sababi karta in uu yaraado daaqa xoolaha iyo helidda roob ku filan deegaanadaasi. gudoomiyaha degmada Goobeyn Cumar Cabdullaahi Maxamed iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideysanayay mashruucan lagu qaybinayay burjikada ayaa wasaaradda ku amaanay dardargelinta shaqadeeda iyo sida hufan ay ula shaqeynayso dadka ku nool deegaanka Goobeyn iyo nawaaxigiisa. waxaan mahad ballaaran u celinayaa wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska oo noo keentay dhir aan talaalanay oo hargal degmada meel walba jidadka aan ku talaalanay iyo burjiko aad iyo aad u tayo fiican oo aanu ka faa'iideyno ayay noo keenan wayna ku mahadsan waan u mahad celinaynaa. waxaan noogu filan maadaama dhirtii ay naga gurmatay oo wadanka burbur naga galay waxaan noola keenay dhir quruxsan aan ku faraxno jidadkii iskuuladii isbitaaladii xaafadihii kulli waan u qaybinay waan u mahad celinaynaa. mahad celis haddana waxaan noola keenay burjikayaal aan shidano oo maxay ahayd aad iyo aad u tayo fiican. waxaan halkaan aga mahad celinaynaa anoo magacayga ku hadlayo magaca guud ee dadweynaha Goobeyn wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka oo maanta ay noo keentay burjikooyinkaas oo faa'iido badan noo leh tiradooduna ay ahayd 800 oo burjiko waxaan u qaybinay 8 waaxood oo magaalada ah ayaan u qaybinay maasha Allah burjikooyinkaas waa burjikooyin tayo leh taasoo looga hortagi doono xaalufka dhirta. agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland Cabdixakiin Kadiya Cali ayaa sheegay ujeedka wasaaradda ay uga gon leedahay qaybinta burjikooyinkan ay tahay in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha badan taasoo yareyn karta jaridda iyo gubidda geedaha nool. waxaan joognaa magaalada la yiraahdo Goobeyn taasoo u jirta 15 kilomitir magaalada Kismaayo waxaan ka qaybinay magaalada geedo iyo burjikooyin dad badan dadka Goobeyn degan ay ka faa'iideysteen wuxuu ka mid yahay geedahan iyo burjikooyinkan aan qaybinay mashruuca urban food security oo loogu talagalay in uu hoos u dhigo maaragta dhuxushii la isticmaalayay ama dhirtii la gooynayay taasna waxay faa'iido ka tahay iyadoo ay yareyn doonto dhuxushii la iibsanayo dadka iibsanaya ay yareyn doontaa markay dadkii ay yareeyaan dhuxushii waxa meesha ka soo baxaya dakhligii dadka ayaa kor u kacaya ujeedkeena sidaas way maaragta objective-ka ama hamiga aan ka leenahay kaasoo ahaa. Cabdullaahi Maxamed Jubbaland TV Kismaayo.